gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan golaha wakiiladu doorteen waxaa noo muuqata ama caddaan ah in uu baal maray isla mar ahaantaasina uu ku tuntay haybaddii gudoomiye golaha wakiilo. xisbiga kulmiye ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu meel kaga dhacay qaranimadii Soomaaliland kadib markii ay sheegeen inuu ka qayb galay xadhimo sharafeed ay qabsadeen. mid ka mid a beelaha Soomaaliland isla markaasna uu sheegay in beeshaasi u dooratay golaha wakiilada. afhayeenka xisbiga kulmiye Cabdinaasir Booni ayaa gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ku dhaliilay inuu ku xadgudbay sharafta iyo sumcaddii gudoomiyaha golaha wakiilada, sidoo kalena uu ku guuldaraystay midaynta golihiisa oo uu tilmaamay inuu khilaaf la kowsaday, taasina ay tusaale u tahay kalfadhigii shalay. laba, qarannimadii jamhuuriyadda Soomaaliland ayaad meel kaga dhacday oo waxaad ka qayb gashay munaasabadaad qada ah oo ay bulsho ka mida bulshooyinka reer Soomaaliland ee inay shiraan, inay ayagooga ka tashadaan, inay afkaar dhiibtaan, intuba ay tahay wax bannaan. waxaad halkaa ka sheegtay in dadkii ugu badnaa ay ku doortay ay ahaayeen waxaayaan darra ah golihii ku wada doortay ee qaybtii ku dooratay laftirkeegii aad sii qaybisay. markaad halkaa fuusheen waxaad ku khudbadaysay inaad dhex u noqonayso oo aad ku hoggaaminayso nin kuu codeeyey, mid kaa codeeyeyba odaygii gudoomiyaha golaha wakiilada inaad tahay. waayaan darre weyn oo gudoomiyihii golaha wakiilada u horreeyey ee ka qayb gala munaasibaad beeleed, isla mar ahaantaasina ka sheega wax qaranka qaybinaya, fidnana ka dhex dhalinaya. waxaad ka sheegtay shirweynihii xisbiga Wadani inaad arkaysay maalintii aad waxa weeye aad iscasiisheen sidaad hadalka u sheegtay, aad tiri waxay soo hor fadhiya kuwii maalintii aanu xilka Axmed Siiraayo madaxweynihii hore qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu iska casilnay, raggii nala yaabanaaba maantay hor fadhiya oo leh. waxaad arkaysay maalintii aanu lahayn war kuma habboonay ka daaya, waxaanu arkaynay nala arkayeen baa tiri. ma waxay kula arkayeen inaad adiga oo wasiira oo madaxweynihii habmaamuus kugu sharfay ku magacaabay, xataa haddaad xilka ka cudur daaranaysa si karaamo leh oo sharif leh aad xafiiska ugu tagto tiraahdo xilkii ma sii wadi kara iga qabo, aad u xaqna u lahaa inaad geed hoostii isku casisho ama qof baa waxa weeye dartii aan isku casilay aad tiraahdo karaamo darre ahayd khiyaamo qaranna waxay inaad khiyaamo aad gasheen aad ku faantana maanta adoo gudoomiyihii golaha wakiilada ah waxa weeye xaasha waa wax aan lagaaga fadhiyo. afhayeenka xisbilxaakimka kulmiye ayaa gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ugu baaqay inuu ku soo noqdo haybadda qaranimo isla markaasna looga fadhiyo inuu garto shaqada golihiisa oo ah in ay curiyaan sharciyo waxtar u leh bulshada. gudoomiye ku soo noqo haybaddii iyo hoggaamintii gudoomiye gole Soomaaliland looga bartay oo oday qaran ah ku soo laabo golaha hoggaami isku wad. dalkan Soomaaliland maanta wuxuu marayaa maraaxil fara badan oo ninba maalin uu kaalin soo gaadhsiiyo. hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne xigeen tahay, hadday gudoomiye baarlamaan tahay, hadday tahay gudoomiye maxkamad sare, hadday tahay shacab, hadday tahay golayaal deegaan, qaranka qofba waxa weeye maanta halka la soo gaadhi kaalin buu ku lahaa. waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad noqoto gudoomiye gola wakiilo oo shuruucda dalka maanta koriya, qarankan gaadhsiiya shuruuc dhaqaalihiisu ku koraan, oo uu beesha caalamka kula tartamo, inaad dalkan usoo saarto oo warshadii maanta shuruuc dalkani u aayo hay-addeediibaad madax ka tahay. ugu dambeyn, hadalkan afhayeenka xisbiga kulmiye ayaa ku soo beegmaya xilli kalafadhiga golaha wakiilada Soomaaliland uu dib u furmay kadib fasaxay in muddo ay ku maqnaayeen, sidoo kalena dib u habeyn lagu sameeyey dhismaha ay ku jiraan golaha wakiilada Soomaaliland. waxaana xusid mudan in gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno ka tirsan golihiisa ay safar ku joogaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.